madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa shir gudoomiyay kulan ay magaalada garow ay ku lahaayeen xubnaha golaha wasiirada ee puntland iyadoo kulankan uu ka qabsomay wasaaradda maaliyadda puntland ee magaalada garow madaxweyne abdullahi maxamed ali ku xigeenkiisa abdulxakiin abdullahi haaji umar cami xubna ka tirsan golaha wasiirada puntland iyo wasiirka ka tirsan dawladda federaalka dalka soomaaliya ayaa shirkan ka qayb galay muhiimada shirkan loo qabanayay waxa kamid ahaa xoojinta amniga horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka xoojinta wada shaqaynta dawladda federaalka soomaaliya iyo dawlad goboleedada dalka iyo horumarinta adeegyada bulshada oo ay ku hawlan tahay dawladda federaalka ee dalka soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa markii uu warbixinno uu ka dhagaystay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee puntland waxa uu sheegay inay sii xoojiyaan xiriirka ay la leeyihiin dhigooda wasiirada federaalka soomaaliya waxaana madaxweynaha uu soo hadal qaaday in dalka soomaaliya uu u baahan yahay wada shaqayn dhaba iyadoo mas-uul kasta oo xil u haya ummadda soomaaliyeed looga baahan yahay inuu xil iska saaro sidii dalkan loo horumarin lahaa dhaqaalaha oo dalka soo gala oo magaca soomaaliya lagu keeno keliya ma laha meel gaara ma laha dhaqaalahaasi waxaa loo asteenayaa guud ahaan baahida dalka ka jirta maxaa yeelay adeega ka mid yihiin dadka loo adeega ay ka mid yihiin waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha cabdiweli wax kale gala ma hadlo boqolkiiba sagaashan conversationkeenu waa intaas waxaan ummadda soomaaliya loo keeno annaga qaybteenna meede baahi badan baan qabnaa howlo badan oo development aan u baahannahay waxaan u baahannahay in qaybteenna halkaas la soo dhigo runtii awal dee wax badan ma jirin hadda waxbaa bilowday in sha allah waxaad bilowdayna waa soo gaarsiinaynaa puntland iyo guud ahaan dalka in sha allah hadduu ilaah yidhaahdo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada puntland waxay madaxweynaha dowladda soomaaliya mudane farmaajo ay ka xog wareysteen xaaladda guud ee dalka soomaaliya iyo qorshayaasha ku aadan horumarinta arrimaha bulshada oo ay ku howlan tahay dowladda federaalka ee soomaaliya cumar maxamed soomane universal t v garowe say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogta